horoosi socdo marka arintan in walaalaha in cilada ka keenaya ama in hore wax loo saxay iyo memorandum of understanding hore wasiir uu saxay waxa soo dhan waa laga soo tagay maanta badadii baa la taagay marka dalool yar oo laga helo meel yar oo ka baxdo dadku taas uga taagay yihiin meel yar oo ka baxdo baa laga soo galaya marka waxyaabaha soo kala gadaal baa loo dhigtaa waadan baa laga xisaabtamaa commander in chief budal kulayahay haduu maanta yiraahdo 1 million oo soomaaliya rabaa oo soomaaliyana 2 million 3 million oo qoriba taalla dadku wada hubaysan yahay 1 million oo qof oo soomaali oo dalka difaacaan u baahan haduu yiraahdo dadka dalka joogaana waa inay u istaagaan inteena dibadda jirtaana waa in dhaqaalaha aan la garab istaagnaa maxaa yeelay dhulkaas hadda loo socdo wuuba ka duwan yahay dhulka intiisa kale waa zayla waa magaalo taariikhi ah waa magaalo soomaalidu ay siyaabo kala duwan ugu xiran tahay kulligood ay ugu xiran yihiin diiniyan bay ugu xiran yihiin taariikhiyan bay ugu xiran yihiin waxaa ku jira masiirkaaga oo haddii lagaa qaado taariikhdooda oo dhan waa halkaasay kusoo dhamaad marka hadalkeedu kuma badinayo an waxaan qabaa madaxweynuhu so far so good wax wanaagsan buu wadaa walaalaha spacidan furayo oo anigu hoos baan uga diray fariimo aan leeyahay arrintaa joojiya dadka ku kala qaybsamaya I hope inay yeelaan haddaysa yeelinna waxa weeyaan de iyagu waaba dad yar dadka inta kala ka badan marka mukhtaar waa maasanta uu kuu soo celiyey mayka war arrintan intay dhinac nooga dhacayso CBB iyo MBB dadkii isu hayay waxaan meel naga dhiga soomaalinima nagu filan xataa walaalaha somalilan aan u caqli celinno markay isbiisada noola soo galaan aan la hadalno aan taariikha uga sheekeyno aan idhahno war waxaan odayaashan korneyladan hargeysa ka taliya beri bay dhimanayaan ilaahay baa qof goortuu dhimanaya mukhtaaru boqolaal sano caruur dhalan doonta ayay uga dhimanayaan oo abasiini ay keenayaan dhulkaas dabaaldega ka socda mukhtaaru you cannot even imagine it marka waa kuu soo celiyay mukhtaaru arintan waa arrin fiican ciwaanka aad buu fiican yahay soomaaliya waa in la taageero dowladdu marka ay mudan tahay waa in la taageero marka ay dhaliilaheeda leedahayna waa in la dhaliyo dowladda oo mucaaradnimadu waa jirtaa laakiin hadda maaha waqtigeedii waqtiga hadda la joogo waqtiga la mucaaradi lahaa dowlad iyo madaxweyne maaha oo weliba madaxweynu wax wanaagsan uu sameynaya hadda waa kuu soo celiyay mukhtaaru waa maadsan iyo baarlamaanka oon hoos uga jeeda walaasheen zahra khayr allah siiyey waa dadaaleen iyaguna sharci bay soo saareen waa maadsan tahay mukhtaaru iyo cabdiraxmaan iyo maxamed cabdisaaq xashiif saaxibaad baad umahadsan tahay waxa weeye maxaa meel hadlahay cabdisaaqo su-aal baa ku xalay waxaad soo qortay aad baan u qosla comentina waa ka bixiyey aadna qosol baad iisoo qortay dad fara badan oo aan soomaali ahayn oo lakiin af soomaaliga inala mida ama inaga badiya oo ethiopianis bay sida inala joogay muddadii 2 sano ahayd oo hadda aynu joognay meeshan beryahan waa la iska aamusa waa la iska ilaawey dhammaantoodna qabiilay galeen berigii hore sbacy gaar u qabsan jireen waan xasuustaa erli waxa weye 2022 markii dambe ummaddii baa la isku dhex darsamay nin kastaaba qabiil buu noqday midi wuxuu noqday heber yunis midi wuxuu noqday mareexaad midi wuxuu noqday maxaan ku dhahay hawiye heber gidir buu galay midi heber gidir buu galay wixii dadkii bay kala galeen malana qaano waa lasoo dhaweeyey niyo khaalid midna ma gelin miya war xataa qofku maanta oo ilaa hadda ma hayno oroma marka waxa laga yaaban yahay marka cabdisaaqow dadkii warku in badan baynu qaybeyn oo lahayn warha dhaheen war meeshan dad ethiopiana dad ethiopiana oo af soomaaliga inala mid ama inaga badiya baa inala jooga xalay marka cabdisaaqow maxaad muddaad joogtay meesha xalay maxaad soo go-atay maxaad se aragtay maxaa ku kalifay inaad tahaa meesha dad baa ka buuxa af soomaaliga ku hadlay kan soomaali ahayn niyow habeenkii dhawaadan hayay mid baa soo galay inkastoo xoogaa qofka dee af soomaaliga sida aadka u yaqaano uu fahmayo ninkan inuusan soomaali ahayn sbacebu habeen dhawe dhalinyaro dhalinyaradan aan say wallaahiga dhahno ay fureen buu ka doodayay marka habeen dhaweed markaan furay wuu soo galay wuuna dhegeysanayay waan tuuray ma ogtahay markaasay ugu dhacday fikirku laakiin ogow mukhtaarow maanta dalkeenna waxaa ku nool qowmiyado ku dhashay oo hadduu raba ku hadlaya lahjadaas gaalkacyo looga hadlayo ta hargeysa looga hadlayo ta xamar looga hadlo iyo tajubada hoose looga hadlo
ان dadkan oromadaana muxtaar oo diris bin leeyeen dilaan Somali state iyo oo adbe wahlan anigu xamar baan ku arki jiray kuwa oroma afka Soomaaliga ugu hadlaya sida galbeedki ugu hadlaya marka en qof ad arkay soo kula anigu wax Soomaali la yiraahdo ma jirto la soo taagan space ka oo masuur u saarnayn oo hal mag u saaran yahay Zubeyr oo kale midalan ama Hussein oo kale kaliya u saaran yahay oo halkaan la soo taagan wax Soomaali la yiraahdo ma jiraan amxaarada oromada nooga soo kaysa tishaki ba ku galaya marka en aanu had cidna ma aragtay ma durayo oo ma oranay hebel baasaasa en laakiin en qof walba oo halkan ka dooda haduu qof saddex hada muxtaar alaska wal wi yaqaana reerkaaga la yaqaan deegaankaaga la yaqaan maalba sheegtaa dadkii dhan baa ku yaqaan isma qarin kartid laakiin qofan masuulkiisa u saarnayn oo hal magac u saaran yahay oo af Soomaali ku hadlaya oo Soomaalidi kala qaybinaya oodan aqooninin shaki kuma jiro qof dad dadkaas in badan oo kamid ah ilaa Soomaali marka taas way aanu eeri war hal la taxadaro oo dadka lala doodayo waxyaabaha lagu gartana waxa kamid ah Soomaalinimada way ka cararaan waxyaabaha lagu garto waxa kamid ah dadka waxay ku ridaan isir walaac erigaas waxaan ka bartay nin suxufi abroona la yiraahdo isir walaac bay ku ridaan oo Soomaalida way kala qaybiyeen waxa reehebel Soomaali maaha reehebel waa Soomaali reehebel waa orami kasoo jeedaan reehebel waa saas waa dadka waxaas faafinaya waxaana intelligence wadamo shisheeya ka dambeeya muxtaarow waxaan oo dhan waa wax isku xiran baddaas la saxiixayo iyo dadka halka ka hadlaya iyo lafta nagaadi lafta dhaga iyo lafta nagaa ma qaan waxay hayde iyo dadkan inta xamar iyo ka taga magaalooyin kale tagayo dhahaya Soomaali kale qaybinaya waxaas oo dhan waa wax intelligence uu ka dambeeyo waxaan la yaabanahay dowlad Soomaaliyeed inaan intelligence-gooda us dadkaas uusan aad aad iyo aad hadin kasoo maqlay qaar baaba xiran inkastoo aniga aanan dee aqoonin runtahay inay been tahay laakiin dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya Soomaaligu waa Soomaali weey Soomaali baan nahay dhulka anaga ah Ilaahay baan la siiyay aan ilaalsano dadka kala qaybinaya marka dowladu waa inay talaabo ka qaado weey muxtaar marka dadkaas waa buuxaan marka qofka Soomaalinimada ka dagaalamaya qofka raba dadka inuu isir walaac ku rido Soomaalida kala qaybiyo dhaha qaar Soomaali maaha qaar baa Soomaali waradiga maxay 600 kun sano jooga qofkan wadanka asiga oo weeyashis marka 200 sano jooga oo Soomaali ku yahay marka maxaa adigu qaybinaysa maxaa adigu kala saaraysa marka muxtaar ku soo celiya dadkaas marka waa inaan muxtaar oo hadla Cabdirsaafo waxa waxaan ayaa soo wadaa gacanta u tahayeen waxaan ku soo koobayaa muxtaar arinta Soomaali barashada burco iyo xargeysa iyo boosaaso waxaa jooga kuwa ugu dhalay oo caadi dhoroton jira aniga boosaaso waxaan ku arkay cunugi lagu dhalay oo tiba jaraha oo ku dhalay wuxuu si toos ugu hadlaa amhaariga iyo oromiga iyo af Soomaaliga si natural u garanaya caadi buu personaliga ugu qoraa ugu akhriya garow sidoo kale waxaan ku arkay kuwa caadi u yaqaana laakiin waxa ka sii daran qofkii jijiga tegey waxaasoo dhan deegaanadana kuwa jooga dhan waxaa been dhahay anu jijiga waan tegey Itoobiyan ku nool aan jiraa aniga anu waxay u dhacday argeysa meesha Cabdicaalla taksiilayaasha nimanka ah oo baabuurta wada qofkii arkay Itoobiya tegey Soomaaliga kuwa badan oo garanaya jira ku dhahay turjumaan miya u baahan tahay anaa taksiga kuu qaaday anaa kuu turjumay wuxuu dhahay asuu kaa qabanay lacagta sukaysi way jiraan anu waxay u dhacday anu dhakhtar jooga maamaamaal raacay dhakhtar anu jooga marka dhaqtarkii ballantay anagu haysana baa yarkii yar turjumaana naga soo baxay marka ballanteenii baa la soo gaaray marka waxaan ku yimid waa qoomo waxaan ku yimid dhaqtareed maadaama turjun qaab qaal lama geli karno waxaan sugaynaa wiilkii mid meesha joogay oo Itoobiyaan ayaa wuxuu hadda maariyaa ku hadlay meesha joogay qof bulsho ayaa wuxuu yiri anaa inii turjumaya si leenkuna kugu dheeraana maxay siinaysaa markaas yiri markaas aan intu u yeeri biiri wax badan kama rabo 200 darsi anaanay dhamayn haddaba Itoobiya meeshan joogta halkan jooga baa ana aad waan yaamnay Soomaaliga aad gar aad aan garanayaa in ku somar taa qof inuu turjumaa ana inuu turjumaa hay Soomaashan kan marka muridu ma Soomaali baa mise amhar boo aha waa amhar ma oromi ma waan salaamad hayaa wana galay wana turjumaa no dhamay waan wareersan aniga Muqdisho aan joogi jiray biiri Muqdisho ku nool aan jiray joogi jiray Soomaaliga sanad fuu garanaya qofkii jigjiga tagayna afkuba qabsanayaa oromi caadi iska daa kuwa kale oo qoomiyadaha kale oromadu luqadeena u fududtaa
كوا كعب الصح ما عليك السن نظيفة والله مجال هذا البوصة أصل إيرادو يا براء يا هرجيزة وأرتو يا قفصة يعني واحد يجوا سرسن مو قسام من الدلبة كهرمانس براس لوقا كلها تتبلغ واحد قبطان من الجرانسي هذا قال كعيو ولا قصو رافي كوا ولا قصو صاري قال كعيو نيمان دول الدجان كودولا انشري أو صومالي بينا ودد كان عادي في توبيان كان يقانا أنا واحد سمي سوريا كل إيراني أنا واحد سمي عبد الساقو في توبيان سوق حيستن هذا مشي كهوف الشلمي أو على طبق المامور كعلاقات تكين ولا تأويه واحد سميين لما كسوه نمر عقل عقل بعدين لكن يبون بكين واحد سميين توبيانة إسلام توبيانة يأضيال أي دت كل سهشين مجال ذي كانن كارك جلس كابو فرن كارك وحقو قرن عبد الساق حاشي هبل باكو قرن شركة الجلس بالغة صفرة كار كان إنك إثيوبيان اللي سودي بي تتو كتوك سنية ساس أوت سنية لعقت أو قدرت حتى واحد درس حاشا وروح كله مسلم باناي أو ربي باناي مكدا مولي عن فيا أنا يا مسلم باناي كاب كاب مسلم باناي سومالي كسيف عن مجرنا يا وح أماريا بكو الله إثيوبيان كأدي بجروه نسا إسلام عن قيرسين بوتجيا إسلام عن ومين كنا سك قيرسين هم مسلم كان على الله قدرة لعقت ما لدريا لعقت يكون عصا متقن منك يا عبد سالفها أو كقيلة بوش هالك عصا هي لعقت يكون عصا هذين كبو إيمانه يا شن دولار بالسين يا متون دولار أنا ميجان قري مدة جنا ميلا مدة جنا ميجال ده برتان كده ميلا إسكافر السنة يا بينك هالك عصا دب كشري يعني ميجال دي دب ميرس أو كشري ساعة أنت أو كرين يعني وهذا نيجي سنة كده بقى بتهجد اليوم البطون دولار العاية شن دولار العاية أيه وحرانس arin tuu walow gaadi maamulka ogaaday kaarkii waa laga dibtay waa laga qaaday meel baa lagu wada xareey ka wal aruri lambarada ku qornay tii shirkadda loogu imis weyn hebel hebel inay meel ku wada qoray igi ma daawi kuuna wala qarxay oo ragga wixii waa raafay magaalada dhan waa laga raafa wal liyay hadda xulka ma jooga markii u dambeysay hadda tubishii waxa dublus dad la karay inna ma soo gali karo qofna ma siin karaa liyay qofna lacag uma diri karaa liyay way kugu dhageeyaan ba marka arin tan qofki tega wayaa ya Soomaali baa ibal ku hadla ani ku waxa uu oran jiray markay kugu argaan jigjiga meelahaas yaa tahay aad ku dhayaan oo Soomaali yaa tahay waxa ka tin xaga oo adi mararka saata masararka saata oo adi siyaasiyiin baa tiin buu kuleeyaa aad buu kuleeyaa marka wallahi yaa arin tan arin zaalan ma go badan ba Soomaali si toos ah walla ana la soo saari karin marka sorry na ku dheeraan taabiya bay wa maasa tahay mawlida ween halkan twitterka waxa ay la joogaa aan nin la yahay Ridwaan Cabdullaahi linkaas wuxuu sheegtay inuu yahay Jaarso aan waan ninka dhalinyaradan reer Hargeysa iyo reer Buuxa xamaasadeysan iyo kuwa kale oo reer Muqdisho ku waxbu isku urursan waan ninka fikirka ka dhaadhiciye ah wax la yahay Soomaali oo meel asal iyo cilib uu leeyahay uu jira ma jiro laakiin af Soomaali baa jira markaasa waxaa dhacday in dhalinyaro badan ay ku doodaan wax la yahay Soomaali ama qoomi Soomaali jirtaba macnaha qoomi inagu Soomaali markii nahay qoomiyad baynu nahay geeska Afrika degan qoomiyada oromada qoomiyada xamaarada qoomiyadaha waxaan waxa weeye muxuu aha kuwa Kenya degee waxa weeye muxuu aha kukuyada iyo kalaajinta iyo jal ee wixii waa qoomiyadu meeshan ragba inoo yimi af Soomaali si aan ugu hadlo oo waliba ninkaasi mis qariya maaha waa nin waliba u shaqeeya maamulka Addis Ababa halkan buu yimaadaa dhalinyaro waxaa jirta uu ka dhaadhiciyey haba yaraata isir Soomaali la yahay maba jiraba laakiin af Soomaali baa jira markaasa waxaa dhacday in halkan ta yimaadaan isbaysi furtaan la yahay wax la yahay Soomaali ma jiro taa macnaheedu waxa uu qoomiyad Soomaali la yahay ma jirto ninka waxaa faafinaya ay bilif inuu san Soomaali ahayn oo ormiye waxyaabaha kale ajeebka ah oo in meeshan ku aragnay labada sano ugu dambeeyay waxa kamid ah in qolyahan Soomaali galbeed reerkan u badan baa la ataaga markaas waxa laga dhigayaa in dadka kale ay dulman yihiin halka marka la marayo baabahaashi waxa loo rogaya in Soomaali nimadii laga saaro umadi oo maan dhawti wax arkiiseen nin waxta oday oo la igu yiri waa diro yiri dhamanka daaroodka Soomaali ma aha laakiin hooyadu baa dirahayd Soomaali ah laakiin iyagu Soomaali ma Hargeysa ka laha oo gabadh baa la doodayo gabadh habar jeclaa baa la doodayo reer Buuxa oo waxa weeye tiri aniga xaylaya maanin dhihiyo
أرجع دارس كل بعدنا هاي واحد مو جالك ذي باش أبصق حشيه واحد ووح سردون باكدم بيه ووح مش وين بالو سوقات صومالدنا ويوف ضاتيو قبيلة الوكر عبصد دد إثيوبيا أنا أو سبيس سبيس سنتشري لبصنا كهر باحد نيكستا قبيلية وحاكم إذا كوا بد شكتها بريونيس أحمل لي هذا وفي صومالي سوى عن وها ضي إنجليش كبر تات كاي أوكر وحوي هذا وحكون إني وحاني هبريونيس راعي عشان الكورني كتبنا دد كيسو بني حجية وحن وفافين يلا بصنا ووح خطر كوا صومالي مض وحاكر أوكم إذا نما يصاحب نهايو كجامل اللي هو التقني كجامل دكتور كجامل وانا بحي ومر ريحان شيكتور هيب ديني وحوى هيب ديني شيكتور يعني ودبال دقية ولبا واحد مودايسا قلين وحكسي اوغا الرماها مبضى ايه مش صورها ابي وبضبا نوبا هانا ادانا يتوبيا خدنا عكا مركوية ما دوانين صماري يهو وحوى اف صماري قار علي كبا ذبنو وحوش شاقان يا مر ريحان وفير ديني ابو كورونا يابان وكذبنا ديتك يسولنا عكرا هذا نتوددي سوون دبورا لما انت تطبق هذه النيه ايتوبيا لور هذه النيه مركا ددكاسي هذا ما صومالي با ددكاس سو دمركاس وروسو الى هدي هدي امده لغا خشودو اينو هدينو وخ قارينو او مغعيده قارينو ان وخي موقت وين هوسنينا موقت وحنا شيغينا عبسا خاشي مو قرن ايان كهدلي يدمانتين حتى xilligan lagu jiro dadka waa in ilgaar lagu hayo waxaaynu sameyn karaa horto way soo bateen way soo badanayaan waar laakiin qof kasto oo jiritaanka Soomaaliga isirka Soomaaliga wax lidi ku ah meelahan la yimaada waxaynu qaadanayna inuu yahay oromo sidoo kale qof kasto oo waxa way inuu la yimaada Itoobiya badaha Soomaaliya ina qaada tuhaq bay u leedahay qof kasta oo la yimaada oo af Soomaali ku hadlaya oran bay inuu qaadanayna ama xamar saasi marka uu kala baxayna anu waxa sidoo kale ugu sahlan marka bur iyo biya loo kala baxayo sababta oo Soomaali ima iman kartay ima oran kartay waxa weeye xeebaha siil ayuu hayaa waxa weeye baanidu baal degay Itoobiya la siiyo aniga taa ilaama iman kartay kamaan yeli adiga iyo abi iskuud baati ilaama af Soomaali ku hadashid mahane ma ku hadashid marka waxa weeyeen runtii waa ku dheeraaday anigu dimaasho wan hoggaaminayo ma aha inaan marba idin ka soo dhaxgalo sidii saaxiibkay maxamed cabdi oo kale sheekh amin waa inuu soo biiray akhyaar badan bay la joogtay niyo ninka raagan siinaya raagi in badan buu la joogay raagu saaxib soo dhow muxtaro waxa jira erey la yiraahdo self hating jew am self hating jew ba jira marka waa garanaysaa wax laga wado marka dadkan wada oromo ma aha qaar ba jira self hating somali ah ma garanaysaa kuwana ku darso waa kuwa qofku wuxuu rabo ama wuxuu sugiya laga dhaadhiciya kuwa laga dhaadhicinayo qoomiyo oromo jirtaa tikareeb jirtaa kalenjiin ba jirtaa kukuyo jirtaa Soomaali ma jirto waa qof awl ba isugu rabay inta in lagu shakeeyo marka dadkan waxa lagu tilmaamaa iyaguna waa self hating Jews way self hating Somalis way ku soo raage si raage ninka ay ugu qortay raage soo qabso aniga dumar Jamal ba iga horreeyay oo suubiya Jamal siiyo markaa waan ku xigaa aniga Jamal waxa soo qabso Assalaamu alaykum waxtuuba barakaatu Sulaykum ila weeyay bootay haa ruwayn salaamaya qaranka Soomaaliyeedna waa sabooreena waa taageereena dal hore uu kacay hadii la arko waxa weeye hoggaaminta keenta cidii dalka hoggaaminaysay marka hadii hoggaamintu ay wadada saxda ay ku hagto dalka waa la taageerayaa haday weecatan adii waxa loo raayaa waa weecatay marka waa taageerayna qaranka Soomaaliyeed qaranku xaguulistaan leenahay wixii khaldamana de waa kulli waa muus in la sheego marka hoggaaminta madaxweyne Xasan Sheekh runtii de waxa weeye markan kulli diblomaasiyadda aad ba ma aragtay aanu la dhacsanahay laakiin ila shaayir yar oo lahaa abu Xasan Sheekh waxaan rabnaa inuu ma aragtay deesay tahay uu ku hoggaamiyo anu waxaan ahay dadka soddonkii sano oo waqtigii dadkii dalka burburiyay jecel in la maxkamadeeyo oo qabqablayaasha marka waaye laakiin Xasan Sheekh deeqa qabqablayaasha kama mid ahay waa madaxweynaha qaranka maanta marka hoggaamin saxaanu ka rabnaa inuu dalka meeshay tahay ku hago oo hoggaamiyo
وانا تاجرين هذا وحان ما ركت اني راح دعاله الوقف صدام مو قران انه قران كم يديو انه كرهتينينا كو ما ركت دالمين تو مدح او صلاحينا ولا شاير حبد لا دعينا ويراه ما ركت محكمه الاعلان واعلامي ورا غليسان الى انا هذلكين كبدي راجع سوق بصو محكمة علمية وحماية راجع مشغول ويا وحين نسينا دكتور أمين يا مختار بين نسينا مختار بين لا تشوف يمكن وحوي أنا صاحب كان يبريها مارك وحوي علي مختار علي سلطان مختارو مختارو واقف سلام يا يدنا يرد خصي عن هجاميني سماطي ورالو رجل كروس مال إذا كتب قال يو خصي عن موبا أدنى كابو سلام يا لبا صدق حرموت كنا ديران ما يحرب أفر حرموت أو مهمة سوماليان ما تصيرن خصي كوا ده حريقنا سياسة بدن بعينه يعني صور حقل يدوت كوا كل أفكار دوينا وده قال بدن من كتشنا ده حدنا لكن هذا مرحدي ده ضلك يعني سكوها يسني يجي يسجل لنا كوها يستو أفر حرموت بعينه يعني لقوا دورمات سوماليا دارنا هاي بدو كوا بعد وأنا إنه One United Front وأنا نقولنا كل جيل إنه كلاه هان دولد يا معارض وليه كلا دوناي وحسبيه كلا دونا سومالي ذكره هو جامين يجي معن تين إنه أمي دونه مد إنه قلنا إنه ضل كنا يبدأ هنا يدين تنا يشرف كنا ومن ما ذا نعز جن إنه ندفع عنه أين اللجان وجرجر تمين هو جاميها سومالي ذا معن تنيك هو جامين هو حسن شيخ محمود إنه هو سياسة بدن أو سياسة هجودها خود للسن لكن سياسة أريمها دي بدأ قرنا هان هي النيشن هان مسؤوليه اوس الرئيس دوله الفدرال الصوماليه انه وقع بالسنه ان انه اسلق قرنا ويه او وحيابا انه هوستين كا جيرا ان ان او قبان حسن شيخ وان لو غربسيا اود كاستا يا ميكانيزم كاستا يا نظام كاستا يو لوب هول كاستا او هلي كرو او قرن كان كو دفاعي كري اد كاستا او حروفه كا دغان كرو ساوث كوريا نورث كوريا ها هاتي تا ان انه قلب كوباد ويه الصوماليه هان انه اسلح حريقنا ولا باهيا قضب كلاباد وحوي إنه وحنو لنا هاي دولدو إن تاجرسن أو ندمهان إنك إنه تاجرسن أو إنه حلو فلان أخرى هذا سيد دولدة مصر إن وإنه إنه حرمة أيضا يو صلي جمل لتري وحكسي الناس وبتوع عليه أما بورها وأما بور كتير سنة وعدي إنه كتير سنة كنا وين كتير سنة لنا تاسو أمد مد الباد وصدحات وحوي ولا لها gobolka hada wqooyi galbeed ee Soomaaliya gobolka wqooyi galbeed ee Soomaaliland degan dhulka Soomaaliland la isku dhaw een degan waliba een dadka boro Soomaali yuniistaha sida beesha awdal reer awdal ee ciisaha nimanka la yiraahdo garxajiska een isaaqa kala cidi kala oo magaranaysa isaaq dalkaan in la difaaco Soomaalida ku raacsan in iyaga laftigooda la galfana isgareeyo oo la ururiyo oo iyaga laftigooda hal cod laga soo saaro oo nimankaas wixii garab iyo gaashaan iyo kharash iyo dhaqaale iyo movement halka in laga abuuro ka hortay kara xaaladaas hubka iyo ciidanka iyo maraakiibta soo wada laga hortay kara in la galvanize gareeyo lana hubeyo oo meelahi hub iyo kharash iyo lacag iyo miisaaniyad loo marin karo dawladda Soomaaliya inay halkaana een agenda ka dhigato in een qaabkii meeshii in leey dalkii dawladda Soomaaliya iyada mas'uul ka ah laakiin waxa la rabaa inay footprint ku yeelato meelahan nimanku iyo dalka deegaan ay rabaan inay qaataan iyo dadka deegaanka meesha degan sida ciisaha meesha ciisaha meesha degan sida nimanka la yiraahdo samaroonta inaynu ku yaalo inay dawladda Soomaalida footprint ku yeelato ta afraad waxa weeye ku dheeraanayo waa idin kaga baxaya ta afraad waxa weeye inaynu gacmaha isqabsano siyaasadda inaga ka dhaxaysa aynu meel dhigno arrimaha qabiilka meel dhigno Soomaaliya waa lagu soo duulay haddii koor waan ku darayaa anigu boosaas jooga baa waxaan arkay saraakiil imaraati ah intaas aan ku darayaa ku gabagabeynaya niman imaraati ah oo saraakiil ah oo kulay dawladda meesha degan gacsaar lale oo xir ciidan iyo military kulay ee gobolada bariga Soomaalida xiriir kale oo qarsoon baa jira oo Soomaalidu ay soo ogeyn oo meelaha bariga ay kulayeen imaraat nimankaas
qorshaha ugu weyn oo ay leeyihiin waxa weeye imaaraadka ah ugu weyn waxa weeye in Ethiopia dhul ay hesho say dhul bad u hesho sidii ay trading partner ula noqon lahaayeen 120 milyan oo xiran maadaama imaaraadku waxay aaminsan yihiin Soomaalidu badda aan iska weynaatay leh wax faa'iido nooguma jirto Soomaalidu inay sii joogto dhulkan marka waa in qaybna Ethiopia lagu wareejiyaa qaybti kalena maxamiyad iyadoo hoos tagta laga dhigaa oo lagu shaqeeyaa marka dawladda imaaraadkana in iyada laftigeeda dhaqdhaqaaqeeda iyo xarumaha ciidan oo ay Soomaalidu ku leedahay laftigeeda il gooniya lagu hayo weeye xasan sheekh da imaaraadka xiriir buu la leeyahay laakiin markay noqoto sovereign nation markay noqoto inuu laftigeeda uu compromise ka galo ma waa ka baxay waa idiin soo celiya magarafoon ku socdo مختار سؤال بين ويديا سي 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 ظاهره دمله كل بخير وحن ويدينا يا قفل بالصومالي ماشي كجيره ان وحن ديرينا ايتوبيا لا ديرينا هدا ايتوبيا وحن لا ديرينا بدي لبنا قادنيسا ان وحن ما قلنا لا دير مرك اماراتك وهدا هدا نك ودمي ستمنت سيو كره إمارات أو أيضا كريه دين قاتيس كده ما حتى ربطين إثيوبيا دا أدا سينين سيسو أو أيضا دوا دا كودو هدر الأية هدر عن هالين واي أيضا عبوزينا يو إمارات واحد لنا إثيوبيا واحد لنا إمارات نقول شو سوالف ده أنا أسكت عن أيضا إفر بعد ما مشى كل شيء جواب كلام أوكي جواب تروح سينا يا صاحبك معوس لسودو ورفعت وين السلام ما يقال أنا قاعد سؤالش إنك جواب ها انت ها وين السلامي نور قران دمعين اني سو قول هذا نواسك مشكولي بروغرام في عنوى وحكا هدلي سيانداد او رهبا انينا كالاقايبيان او تشويش نغفران وبروباغاندا رقيسة هرينتان نغا دو فلاليان ونغا قلن داران اهد او دا جيدنو ربك ودا مركا واكو محسنتهين لكن نويو dadkaas waa trolls waqtigay isaga dhawn waa dad iska arruuraynaya waxyaalaha ay ku hadlayaan hadda aragtidna waday wax macquula ma aan moqto Xasan Sheekha wax ka saxiixay badda iyo moqto hadii uu haduu wax ka saxiixto macnaha maxay u qarsanayaan nimankan Muuse Bihi iyo Abi Ahmed maxay u qarsanayaan ma saxiixi banaanka soo dhigaan oo sawirki keenano waa waxyaalaha ugu weynay ay ku guuleysan lahayeen marka waa neeman aruura wax aqliga moqtahay aan gali karin iska sheegayaan moqta markay yaan waqtiga ku asla iska dhumin waa dad oo amal la'aan ah arintan waa arin inoo muhiim kaada intan ugu daahir waa ku soo socda macnaha marka waxaan fikiray maanta waxaan siir abiyalo Soomaaliland aqoonsigeedi saacadan la joogo ma horay u socotay mise dib u dhac weyn ay ku yimid ani waxa la tahay Ethiopia rajadi yarta ahayd oo Soomaaliland ay ka qabtay aqoonsi ay xagal daacin ku sameeyday boqonkay jirta sababtuna hadda unanimously dadkii ku ana hidden message private message dira iyo kuwa publicly soo jawaaba waxa la yiri waxas wax macquula ma sababtuna aysan macquulka u ahayn waxa waa dhulan qaadana si aan ku aqoonsado moqta waxa adduunku akhrisa kara ma ahan moqta ma dantaydan ku fushanaa ku aqoonsana mana wa kuud broko wax loo yaqaan marka meesha Ethiopia waxa ka dhigtay in qoladan qolo la jitimada aysan ahayn in aqoonsi independent oo balki ah merit ku baysan aysan lahayn in aysan aqoonsi principle ku salaysnayn kaliya on because it serves my purpose yadantayda iyo benefitka interestigeega ayaan rabaa bali horta ma badheen waxaan ku aqoonsanayaa macna laakiin waxaan ka soo qaadayaa hadii hata ay dhacdo ayaan ku ma badheen marka adduunka oo dhan gadaal u baxay leeyahay waxaan waxa oo macnaha fayg ay ahaayeen amal laakiin ilaaha duuflaaliye haday inta hoos u wada hadlaan
arimuhu dhamaystaan aqoonsi iskaga dhawaaqi lahayd iyadoo bad laga hadal dhul laga hadal iyadoo laisla ogyahay shaakada hadday saas dhicilahad arintu intaan wa ka dhib badanaa lahayd laakiin abi axmed waa istub tilataaniga wuu la soo hormaray badan qaadana marka wixii oo dhammaan fir aqoonsigaa fashilmay baddii oo dhammaan fashilantay wixii oo dhammaan fashilmay ilaahay ina fashili